kulankani oo hamid lagaga hadlayay ololaha wacyigelinta badbaadada khataraha gaadiidka jidka u dhaxeeya magaalooyinka Hargeysa iyo Kalabeer way soo qaban qaabiyeen hay'adda Weber iyo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland way dhanka dhaqaalaha ka taageerayaan German Corporation midowga Yurub iyo waliba hay'adda GISR isla markaasina ka qabsontay Hotel Mazur ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ka soo qayb galay masuuliyiin ka socotay xukuumadda Soomaaliland madaxda hay'adaha caalamiga ah iyo waliba kuwa maxalliga ah aqoonyahan siyaasiyiin indheergarad uqaal iyo marti sharaf kala duwan waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay oo sharaxaad dheeraad ka bixiyay muhiimadda kulankani agaasimaha hay'adda Weber Maxamed Dhamac waxaanu ka waramay faa'iidada uu kulankani daaran yahay waxaana ka mid ahaa hadalladiisi wacyigelintu haddii fariintii baxdaa kuma koobno wadadaas u dhig wadooyinkeena kalena waa qusaysaa oo maxaahayda waa mid loo baahan yahay in maxaahayda aan waajibno sidoo kale mashruucani wuxuu qaban doonaa activity dhowr ah oo ay ka mid yihiin inuu qabto town hall meetings ama isku imaatin sidaa maxaahayda maanta aan maansoor u joogno oo bulshada laga wacyigelinayo sidoo kale inuu mashruucu gudbiyo riwaayada ka turjumaysa badbaadada marka badbaadada aan ka hadlanaa maaha dadka wadadii duniyo iyo xoolaba geesooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal iyo madax ka socotay hay'adda GISR oo ka warbixiyay faa'iidada kulankani daaran yahay wax badan baa qabateenay halkaa ka sii wada allah ay ku garab galo hay'addana waxa leeyahay iyadana waa hay'ad idinkuna wacyigelinta waa mahadsantiina halkaa ka sii wada The ANGIZ made tremendous efforts to improve the capacity of government actors in the road transportation sector. That includes the legal framework, the institutional setup, but also the provision of technical equipment and training. u tahay dareenka nololeed ka horumarka dhaqaale ilaa afartii sano ee u dambeysay hay-adda horumarka wadooyinka iyo hay-adda GIZ waxay sameeyeen awoodda gaarka oo lagu wanaajinayo tayada hawlgallada dowladda ee dhinaca isku xirka iyo isgaarsiinta wadooyinka ugu dambeyntii iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee hay'adda wadooyinka Soomaaliland Axmed Yuusuf Maxamed la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex oo dhammaantood hadalka iska dabamaray ayaa ka waramay faa'iidada kulankani u daaran yahay iyagoo u mahadceliyay cidda soo qabanqaabisay kulankani waxaana hadalladii mas-uuliyiintaasi ka mid ahaa heena iyo gaadiidkeena iyo wadooyinkeena intaba ilaashanno in badan geeriyo badan oo xanuun leh oo family iska dhami ay hal meel ama hal meel ku geeriyoodeen oo wax dhici kara misna dadku familygu in israaco oo dee wada dalxiiso oo meelaha ruux badan la soo wada eegaa waa lagama maarmaan aad bay u fiican tahay in la wada dhintaana waa dhibteeda bal waxbaynu isku hagaajisanaynaa badbaadaynu ilaahay ka filaynaa waa isku badbaadi doonaa bulshadeennana dhibaato weyn bay runtii ku haysaa oo dad aan awoodayn ayaa maalin kasta laga qaadayaa mag iyo qaadaan laga qaadayaa culays bay bulshada laftigeeda ku tahay maadaama bulshadeenna u badan tahay danyar marka gaadiidka taxadarkiisa in laga shaqeeya runtii aad iyo aad bay muhiim u tahay na soo koraysa ee uba hadalkeena inaanu badbaadino oo khataraha ay keeni karaan gaadiidku kala qayb qaadana sidii loogala hortagi lahaa runtii dadkeenu inta badan way ka moogan yihiin shilalka sida yara sahlan u galaafan karaa dadka runti aanu markaa dadka inta badan arko waxaan kula taliyaa marka ay safar galayaan bal in laga taxadaro dadka isku faamiga inaanay israacin dadka isku faamiga xataa inaanay israacin mar gaadiidkooda fuulayaan iyadoo gaadhi soo gelin harxaad xoolaada soo gelaysa marka darooladu waxaan ku boorinaynaa runtii inay aad iyo aad u taxadaraan oo ay markay wadaan runtii ay dadkii iyo dadka u turaan waana cadaan shilalka reer Soomaaliland dadka reer Soomaaliland ay ku dhaca 1700 in ka badan waxa mas-uulka aan darawal dayna mas-uula hadday wadadu goobaantay shilal baa ka dhaca haddii la hagaajiyo asbaba dhigo oo dhulka wadooyinka la fiicnaysiiyana shil baa ka dhacaya ugu dambeyntii waxaa madashaasi lagu soo bandhigay riwaayad wacyigelin oo ka turjumaysa khataraha gaadiidka gaadhigu maanta diyaar baanahay diyaar
Soomaad garan gaariga inaad aayar wadid oo aad wax weeyaan ku yar wadid weeyaan rarkiisana aanad dhaafin hadaa dooni dira wal buuxa dadkiisuna uu ciseeyo dadkiya duunyada ku saaran dariiqa halkaad marayso amaba dalid iyo daleesha noolaha uu daayin uumay xamaarato dowga jiifta bakaylo dayaysan leylka waraabo dib jiro ordaya dhammaan xawayaankaasoo dhan haddii aanad daymada ku eegin adiga dumadaada weeyi maxamed cumar daariq star tv hargeysa